magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudugna waxaa ka dhacday xil wareejin ay maanta xililka kula kala wareegayeen gudoomiyihii hore ee gobolka Mudug iyo gudoomiyaha cusub ee iminka loo soo magacaabay. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo diray wariye Iimaan Maxamed Jaamac. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Mudug Abdiqaadir Sharaf Faarax Eereg ayaa tagay kursiga loo soo magacaabay kadib markuu si rasmi ah xilkan ugala wareegay gudoomiyihii hore ee gobolka Maxamed Yuusuf Jaamac tagay. Munaasabad ka dhacday xarunta gobolka oo ay ka soo qayb galeen maamulka degmada, kuwii hore ee gobolka Waxgarad, nabadoonno, odayaal dhalinyaro, haween xubno ka socday ururada bulshada rayidka iyo gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Mudug ayuu gudoomiyaha cusub xilkan kula wareegay. Munaasabaddan oo ay hadalla ka jeediyeen xubnihii ka soo qayb galay ayaa dhammaantood waxa ay hambalyo u diriyeen gudoomiyaha cusub iyagoona u bidhaaminaya sida looga baahan yahay gobolkan inuu noqdo mid ka dhex muuqda gobollada Puntland. Nabadoon Gaane Xuseen Siciid iyo injineer Cumar Cabdulle Cumar Dheere oo munaasabadda ka hadlay ayaa gudoomiyaha cusub ugu baaqay inuu sii wado hawshan iyagoona sagootiyay gudoomiyihii hore ee gobolka. Waxaan ballan qaadaynaa inta karaxa iyaga aynaan kula shaqayno. Adigana waxaan kaa rabnaa inaad noqotid hoggaan fiican. Kan cusubna waa soo dhaweynaynaa. Kii hadda baarkii maamulka horena waa sii sagootiyaynaa. Gudoomiyaha hore ee gobolka Mudug Maxamed Yuusuf Jaamac Tiga ayaa isna hadal uu dheer oo ku sharaxay waqtiga uu maamulayo gobolka. Waxa uu sheegay in gobolkan uu marxalada badan la soo maray, inkastoo uu tilmaamay xilliga uu ku soo aaday inuu ahaa waqtiga caqabada badan jireen. Tiga ayaa sidoo kale sheegay in wax badan u hirgeleen muddada uu xilkan hayay, isla markaana uu xilligan ku faraxsan yahay in xilkan laga qaado oo uu xilligan si rasmi ah u wareejiyo. Gobolka waxaa laga dhisay intaan xilka hayna xarumo lagu daweeyo xoolaha, kuwaasoo isugu jira xarumo daaweyn oo Gaalkacyo iyo Galdhabab iyo Xarfo iyo Jibiib. Waxaan dhiirigelinay oo aan baraarujin ku samaynay dhaqashada xoolaha ee deegaameynta sida geela farqamaal la yidhaahdo, almacruuf Rumaal, iyo sidoo kale waxa weeye Fiidmaal. Cabdulqaadir Shiraf Faarax Eereg, gudoomiyaha cusub ee gobolka Mudug, ayaa isna u mahadceliyay maamulka hore ee gobolka iyo shacabka Puntland, gaar ahaan kuwa gobolka Mudug, isagoona sheegay maamulkiisa cusub inuu yahay mid ka shaqayn doona isku xirnaanshaha iyo horumarka dadka ku nool gobolka Mudug. Eereg ayaa sidoo kale waxa uu sheegay maamulkiisa inuu hirgelin doono barnaamij uu ugu magac daray maanta iyo berri, oo ah in wax walba meesha ay taagan yihiin horey looga sii wado. Isku duubni baa lagu tabcaa dagaalka beereed. Derbi adag waxaa lagu jabshaa duubi wadayaal. Hadday kala didaan uumiyuhu waa tam xaajadu, magaciinna waa laga digoon daacadda ilaah. Maanta waxaanu joognaa Mudug shalay iyo maanta Maxamed Jaamac halhayskiisii, Maxamed Yuusuf Jaamac halhayskiisii ahaa Mudug shalay iyo maanta. Hadda waxaan leenahay Mudug maanta iyo berri. Maanta xaggee joognaa? Bariis xaggee u soconaa? Maanta waxaan joognaa Mudug oo nabada, inkastoo wax jiraan, waxaan u soconaa oo maanta noo bilaabanaya haddii Ilaahay qadaro hoyga barwaaqada, kan nabadda, kan isjacaylka, kan raxmadda. Isbeddelkan ayaa imaanaya kadib markuu dhowaan madaxweynaha Puntland uu soo magacaabay gudoomiye cusub oo u yeelanayo gobolka Mudug, kaas oo xilligan si rasmi ah xilkan ula wareegay. Iimaan Maxamed Jaamac, Kalsoon TV, Gaalkacyo.